أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي عاد نوقع صبتهاي مع السند kusoo dhawaada warkaha inimay calan sida meediyo waa habeenimo arbaca soo galeeso qodobada xasaasi ah ino soo socdo fadlan hal joog xog xasaasi ah musharaxiinta mucaaradka oo dalbaday in farmaajo degdeg uga guuro filla Soomaaliya daacwadna lagu soo oogo afka iyo furteen golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa cambaareeyay isku daygii afgabiga ahaa ee 27 December 2022 ku kacay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo farmaajo ayaa shalay ciidan dul dhigay xafiiska ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble oo uu sheegay inuu shaqada ka joojiyay si uu talada dalka ugala wareego xukuumadda xilgaarsiinta talaabadaas oo markii dambe fashilantay golaha midowga musharaxiinta mucaaradka wuxuu si kulul u cambaareynayaa isku daygii afgambiga ahaa ee 27 December 2022 ku beegnet shalay uu ku dhacay madaxweynihii hore Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo guruhu wuxuu afgambigaasi dhicisoobay u arkaa in uu ahaa khiyaano qaran oo lagu dulminayo hay'adaha dastuuriga ah ee dalka laguna carqaladeynayo doorashooyinka dalka maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu isku dayay inuu awood ciidan ku qabsado hay'ada madani ah oo dastuuri ah ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay midowga musharaxiinta mucaaradka midowga musharaxiinta ayaa dalbaday in si degdeg ah dacwad loogu soo gudbiyo madaxweynihii hore ee farmaajo iyo intii kale ee ku gacan siisay afgambigaasi golaha wuxuu dalbanayaa inuu farmaajo degdeg u baneeyo filla Soomaaliya sida ugu dhaqsaha badan si ay u soo afjaranto carqaladaha iyo shirqoolada uu ka soo maleegayo guriga ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay midowga musharaxiinta mucaaradka tan iyo intii ay waraaqaha soo saarayeen midowga musharaxiinta mucaaradka eregani adag ma adeegsan iminka waxa ay taagan yihiin ha ka soo baxo filla Soomaaliya taa ayaa loo fasiran karaa haddii uu ka soo bixi waayo in ay dagaal ku qaadi doonaan midowga musharaxiinta ayaa sidoo kale u mahad celiyay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble oo sheegay inuu si geesinimo leh ugu hor yimid damacii maxamed cabdullaahi farmaajo ugu dambeyntii golaha ayaa ugu baaqay shacabka soomaaliyeed in ay difaacaan dastuurka iyo dowladnimada garabna siiyaan ra'iisul wasaaraha soomaaliya kana hortagaan isku day kasta oo lagu duminayo hay'adaha dastuuriga ah ee dalka si kastaba ha ahaatee dacwad xooggan ayaa lagu oogayaa madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo taas oo ah afgambi siyaasadeed haddaba waxaa la ogaan doonaa meesha ugu baxsan lahaa madaxweynaha macangaga ah ee madaxa adag dhowaane maxamed cabdullaahi farmaajo dhinaca kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta mudane maxamed xuseen roble ayaa ugu hambalyeeyay guddiga maamulka doorashada dowlad goboleedka jubbaland guddiga doorashada heer federaal iyo madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe bilaabista doorashada golaha shacabka ee maanta ka bilaabatay magaalada kismaayo isaga oo ku adkeeyey guddiga doorashooyinka in doorashadu ay noqoto mid daahfuran oo waafaqsan habraacyada doorashada ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale u hambalyeeyay xildhibaanada maanta la doortay oo u rajeeyey in eebbe ku garab galo mas-uuliyadda loo igmaday maamul goboleedka jubbaland ayaa horay u sheegay inuu taageersan yahay shaqada uu hayo ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble islamarkaasina ay tahay in looga dambeeyo doorashada dalka axmed madoobe ayaa sidoo kale maanta soo saaray xildhibaano u badan mucaarad iyo kuwa uu isaga wato waxaana sidoo kale warbaahinta ka cabanayay musharaxiin saddex ah oo sheegay in loo diiday warqadda dambibaarista ahi dhinaca kale qaar ka mid ahay madaxda maamul goboleedyada dalka oo soo gaaray magaalada muqdisho madaxweynaha maamulka ee shabeelle mudane cali guudlaabi xuseen iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada muqdisho madaxweynaha iyo wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha ee adancadda international airport ku soo dhaweeyey wasaaradda gaashaandhigga wasiirka amniga wasiir ku-xigeenka warfaafinta xubnaha labada gole ee dowladda iyo mas-uuliyiin kale dhanka kale waxaa muqdisho soo gaaray madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari iyo qoorqoor wasiirka amniga xukuumadda soomaaliya cabdullaahi maxamed nuur ayaa sheegay in madaxda ay ka qaybgali doonaan shirka golaha wadatashiga qaran ee uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble qoorqoor ayaa dubadeedu bilaabay in uu la kulmo midowga musharaxiinta mucaaradka qaarkood dhinaca kale xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed ayaa cod gacantaag ahay xasanadii uga qaaday saddex xubnood oo ka tirsan baarlamaanka koonfur galbeed kadib markii uu dacwad ka keenay xafiiska xeer ilaalinta dacwadda dowlad goboleedka koonfur galbeed saddexda xildhibaan ayaa lagu eedeeyey in ay dembi ka galeen dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo kicin bulsho xildhibaanadaasi oo kale ah xildhibaan ismaaciil axmed cabdullaahi xildhibaan xasan maxamed guudow iyo xildhibaan ibraahim macalin cali eedeynta xildhibaanadani ayaa waxaa baarlamaanka hortooda ka soo jeediyey xeer ilaaliyaha guud ee koonfur galbeed abuukaate sheikh aadan mukhtaar shuuri kulanka baarlamaanka koonfur galbeed waxaa maanta xaadiri 63 mudane waxaana cod loo qaaday in kalsoonida lagala noqdo saddex xildhibaan waxaa ogolaatay 38 waxaa diiday 10 iyada oo ay ka aamustay 15 mudane sida uu ku dhawaaqay natiijada guddoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed dr cali saciid fuqi
مشرح مدحوين الجمهورية فدرالك الصومالية عبشر فير رأي أباق نبضيات أدري سياسيين الصومالية دي اسكو هاي الدور شوين كدلك مشرح مدحوين عبشر فير رأي أيها كسو لابته دلك السنغال أو دوان لغو قيب قلي مدشا دكار مدشا أس أو لغو هلي دقالها يامنغي ودماد أفريكا فير رأي يري ولا لهي غاليه أه وحن أغهي إن بدنكينا سند كسيد مانا يا سند لابوكن يكوي لباطن ونغن دونو مد مروغا له مركا لغي مادو حالادا اي مسوليين تا هيركا سراء اي قرنكو كبرا ركسينيهين بلعان ايدين سو قدبيو رجادا سند كسو سعدا قفك موادن كعاديغا اح ايه كان سياسيغا احبا وحن لايهي وحالا غاري حيليغي لدامين لها اسغ غبسيغا وحن ايدين لايهي آن وضفريسان هالميس سي سومالي نمادو اينو وضا جعلنا هاي لوغا وضا هالو نبدا يدي بو عرشادا هدي دورشا قفي عد اهي دعي لهايد اسقب قبسيغو مجر لهين وحن كو قنعسان هاي انتني اي تهي حالك كلية اي اوود سياسة ديد اي كو يالان كرتو شرعيات دب اه اي ان ودن كانو او ديب وصو عشان كرو كالسوني ده دبت اهيد اي او عالم كو كلها او دنبين وحن باق ادرا يا نبادونا ده اي وحقرد كا سوماليد وانو قو باقايو إنان كودا شقينو جوجل نبادهد سي آن دانتين او غارنو عالم كانان او غارنو فضلاً ديب او دا وراركيني هوري اي عالان سيدا ميديا حوق حساسيا وراركي او قدن بيجي حالة مقالة مقدشو سنة عبدالله اي عيدان كيسا او كسو بير عيدا مدباد بادا قران اسلام مركاسين الدونة يا إن مدحوينا وقتي كان عاي محامي عبدالله فرماجو قعان تا كسو نيغان عيدان بادن او لغو قياسي بقلال اسكري يقاديد بادن ايا سو قلي مقالة مقدشة لنكا سيناي اياغو كيميد لنكا قبل كشبالة نحي وحان اي ماتين كودا سالكا كوها يا افغان بيجيش فاشل مي اي او فرماجة دمعسنا سنة عبدالله ايا لغو حصوص تا مدكرلين تي او سمي اي ابريل مدحوينا وقتي كان عاي محامي عبدالله فرماجو اسلام مركاسين عيدان محوغن ايوهو قامين اي askartan oo kamid ah militariga Soomaaliya ayaa waxa hoggaaminaya General Seney Cabdulle kaasoo ku biiray ciidamadii kale ee badbaado qaran ee ku sugnaa Muqdisho oo difaacyo ka sameystay xalay nawaaxiga madaxdooyada filla Soomaaliya kuwaas oo taliyayaashooda sheegeen inay farmaajo nolosha ku soo qaban doonaan Seney Cabdulle ayaa magaciisa si aad ah loo bartay bishii Abriil markii sidaan oo kale ay ciidanka badbaado qaran uga hor yimaadeen muddo kororsigii farmaajo waxaana hadda ay dib u soo laabteen si ay uga hortagaan afgambiga cusub ee uu doonayo madaxweynaha muddo xileedkiisa dhamaaday maxamed cabdillaahi farmaajo inuu dalka ku qabsado taliyayaasha ciidamada badbaado qaran xubna ka mid ah musharaxiinta mucaaradka siyaasiyiinta oo ay ka mid yihiin mahad salaad axmed macallin faqi ayaa la sheegay in ay kulamadii ugu dambeeyay ka wadaan guriga gudoomiyaha degmada Dayneel Jacfar oo ku yaala Siigaale oo ku dhow isgoyska dabka wadada filla Soomaaliya aada xaaladda magaalada Muqdisho ayaa wali caakiran lamana saadaalin karo halka ay ku biyo shuban doonta iyadoo Rooble uu darbiga xafiiskiisa ka fujiyay sawirkii farmaajo waxana uu kulamo la leeyahay musharaxiinta mucaaradka qaraabada iyo qof kasta oo ka soo horjeeda madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo beesha caalamka ayaa ku baaqday in xaaladda la dejiyo oo aysan faraha ka bixin isla markaasina madaxda ay diirada saaraan arrimaha doorashooyinka lana qabto shirka wadatashiga qaran ee uu Rooble ku baaqay kaasoo la filayay in uu shalay Muqdisho ka furmo balse baaqday arrimo jira awgeed si kastaba ha ahaatee mar haddii uu Seney Cabdulle soo galay magaalada Muqdisho waxaa la sugayaa ciidamadii kale ee badbaado qaran ee ay kala hoggaaminayeen saraakiil sare madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo afkii ayaa juuqda gabay dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.